salaamullahi caleykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saaxibayaal kusoo dhowaada libaan xasan show boggaan youtubka ku leennahay waqhtiyadana oo kale xogihii ugu dambeeyey ee caalamka aad ka daawataan qodobada maanta aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa isis oo ugu dambeyn sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay aan idinla wadaagay ee ka dhacay meel u dhow magaalada moscow ee caasimada ruushka yukrainna waxay tiri wax gacan ah kumelihii weerarkaas xogihii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa maraykanka wuxuu saldhig ka sameystay ama ka samaysanayaa n jasiiradda taiwan isaga oo meel aan sidaas oga fogeyn n xuduudda shiinaha uu tababar oga sameynayo ciidanka taiwan ma dagaal cusub ayaa halkaasi ka furmi doonaa wararkeenna ayaad ka bogan doontaan netanyahu waxoogaa awood ah ayuu ugu daray kooxdii ka qeybgalaysay wadahadalka magaalada dooxa ka soconaya kooxdaasna xalay ayay dib ugu laabteen dalka qatar qodobadaas iyo kuwa kale oo caalamka la xiriira ayaan saaxibyaal si koo kooban doonaya inaan idinkula wadaago waa sabti saddexiyo labaatanka bisha saddexaad ee maarso labada kun iyo afario labaatanka soo dhawaada mar kale adiad ugu cusubtahayna fadlon subskribeta daawadahanala dhaafin waxaan ku bilaabayaa warbixintan ururka isis ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii xalay ka dhacay hool fanaaniin ay isugu imaanayeen oo lagu caweeyo oo ku yaala magaalada moscow meel aan sidaas uga fogeyn ee dalka ruushka weerarkaasna ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen lixdan iyo laba qof inka badan boqol qofna inay muxuu aha ku dhaawacmeen ises qoraal ay soo qoreen waxay sheegeen in ay weerareen xaruntaas dagaalyahanadoodana ay e si nabdoon uga baxeen goobtii ay falkaasi ka geysteen geesta kaleeto waxaa soo baxayaa markaa warar kale oo ku aadan in dowladaha maraykanka iyo britain ay sii ogaayeen weerarkan sababtana waxaa weeye toddobadii bishan maarso ayaa safaaradda maraykanka ay ku leedahay ruushka waxay u sheegeen E, muwaadiniintooda ku nool ruushka inaanay tegin goobaha laga dukaamaysto goobaha lagu caweeyo oo dadka badana ay isugu yimaadaan kadibna waxaa raacay fariin mid, mid taas la mid ah oo britain iyadana muwaadiniinteeda ruushka ku nool ay u dirtay marka waxaa la leeyahay way sii ogaayeen intelligenskooda ama sirdoonkooda laakiin lamaysan wadaagin ruushka waxaa si aan caadi ahayn arintan uga falceliyy ama falkan oga falceliyey dowladaha caalamka oo carabta iyo dowlado kaleba isugu jiro kuwaas oo cambaariyay weerarkaas itasayaqodobka saaxibayaal uga gudbaya waxabaa soo kordhan idila wadaagi doona xalay saraakiil sarsare oo ka tirsan ruushka waxay yiraahdeen hadii ukrain ay ka dambeeyaan markaaan baaritaan sameyno kadib weerarkan waxaan diri doonaa madaxdooda sare micnaha ukrain laakiin waxay u muuqataa ukraine inaanay ka dambeyn oo xalay xitaa ukrain waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka hadlay weerarkaas markana aan fiirino warbixin kale oo mareykanka taabanaya sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo carabic post waxa uu leeyahay ciidamo ka tirsan mareykanka oo gaar ah ayaa waxay gaadheen jasiiradda taiwan ee sheegtay inay ka go-day shiinaha iyaga oo halkaas ku tababarayo ciidamo taiwan ah waxay ciidankan mareykanka ah meel aan saddex mayl ka fogeyn ama shan kilomiter meel aan sidaas uga fogeyn xuduudda shiinaha inay ku sugan yihiin halkaas oo ay ciidanka taiwan ku tababarayaan qaabka dronska loo isticmaalo iyo hadii ay macquul noqoto dagaalkalala geli doono shiinaha shiinaha wararka qaar waxay leeyihiin waxaa macquul ah kohor labada kun toddobo iyo labaatanka in weerar xooggan uu ku qaado tayban si uu n mxuuahay ula wareego jasiiraddaasyar ee horey u sheegtay inaanay ka tirsanayn xukuumadda beijing dhaqdhaqaaq xoogle ayaa ka socdaa tanina waxay u muuqanaysaa saaxibayaal in dagaal cusub uu dhankaasi ka furmi doono sidii caadada ahaydna maraykanka uu lugta <coughs> kula jiro ku walaaqayo wyaay waxyaabaasoo kordha n idila wadaagi doonbadiraal kanoqdo akba caadinkula wadagkadibamaa ala gdowlada lubnan waxa ledahay waxaan gudbin doonaa walaac iyo cabasho degdeg ah oo ay gaarsiin doonaan golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo ku aadan in isral ay ku xadgudbayso madaxbanaanadeeda dhuleed eelubnaan gaar ahaan lubnan waxay ku eedeyneysaa talaaviv in ay ma kharibeyso ama ay haleyneyso ama ay faragelineysaba nidaamka hawada ee lubnaan qoraal kasoo baxay wasaarada arrimaha dibadda e lubnan ayaa lagu sheegay arrinkaas laakiinse si cad lubnan umaysan sheegin qaabka uu yahay faragelintan ay israel ku samayneyso hawada lubnaan gaar ahaan n garoonka diyaaradeed ee la yiraahdo rafec ee ku yaala magaalada bayruud ee caasimada lubnaan laakiin waxaan xasuusanaa in diyaaradaha dagaalka ee dronska ay alba waa israel weyaane ay alaaba ka geystaan lubnan weeraro ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha xisbullah ee ku nool dalkaasi lubnaan waayahay intaas aan qodobkaasna oga gudbo markana waxaan isla fiirinaynaa saaxibayaal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya aza ama falastin si guud gaaraa waxaan fiirinnaa dagaal dhexmaray dadka shacabka ah ee ku nool daanta galbeed iyo ciidana isra daanagalbeed ma ahan meelaysi fudud uga dhacaan dagaalo hadi agaalo aka dhacaa waxay dhexmari jireen shacabka falastiiniyiinta ah iyo dadka israel ay sida xooga ah ku dejiyeen daanta galbeed kaas ayuu u dhexmari jiray laakiin tan iyo intii dagaalka khaso uu bilowday waliba maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalla ayaa waxay u dhexeeyeen shacabka caadiga ah weliba xitaa xamaas re ka tirsan ma aha shacabka caadiga ah iyo ciidanka israel maanta oo sabti ah ilaa iyo xalay oo sabti ay soo gelaysay magaalooyinka tulkaram oo ka tirsan daanta galbeed iyo nablus oo isla daanta galbeed ah dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay oo ciidanka israel waxa ay iska cabin xooggan ay kala kulmayeen dadka shacabka ah ee daantaas galbeed ku nool kuwaas oo siyaabo kala duwan ula dagaalamayo israel meeshan ama meelahan dagaalada ay ka dhacayaan waa meelo aan warkeeni xalay idinkula wadaagayo aan iri waxaa kasoo baxay wiil todoba saacadood ay la dagaalamayeen ciidanka israel ugu dambeyna diyaaradaha helicobterk ayu isticmaaleen si ay mx u diraan hada marka laba qorshoba dadka shacabka ah ee daanta galbeed kusugan way wadaan oo mida kooaad waxay sameeyaan israel markay isku dayaan inay howlgalo ka sameeyaan daanta galbeed magaalooyina ku yaala waxay udhigaan miyooyinka dhulka lagu aaso kadib marka ay la qaraxdo taangiyada halkaasi marayo ayaa haddana rasaas ay ku furaan tusaale ahaan magaalooyinka dir ibsi kafar naciima iyo turmus aya oo rama la ka tirsan iyo magaalooyinka yata iyo biit cawa magaalooyin kale oo ka tirsan al ram oo dhammaantooda ka wada tirsan waqooyiga ndhulka la haysto ee qudusta galbeed waayahay saaxib yaal xaalada sidaa weyaan laba qof maywaxaa lasoo sheega in hal qof uu ku dhaawacmay weeradaas xalay iyo saaka dhacayay laakiin isral waxay wadaan weli qqabashada qaar kamida raga dagaalamayo intaasaoga baxay bal wadahadaladii meesha ay marayaan ayaa inoosoo socday bal aanku horeey marka hore warbixintan warbxintibyaa waa seegysaa waa isla daanta galbeed inta aan ka bixine n waa yahay saaxib iyaal waxyar qodobkaas ayaa ii gembiyey na waa yahay wayahay waa warbixintaasna aan idinla wadaago israel waxay ku dhawaaqday dhul ka mida daanta galbeed ee la haysto inuu yahay dhul dowladeed waa dhul goosi weey oo dhulkan ayay goosanaysaa markan ulgoosegan oo ah kii ugu weynaa muddo tobanaan sana ah sida ay sheegeen dadka dhaqdhaqaaqayaasha ah kaas oo hadda loo isticmaali karo dhaqdhaqaaqyo dejineed wakhtiga ku-dhawaaqista oo uu ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda ee midigta fog bezlel smotrigh ayaa ahayd mid muhiim ah oo kusoo beegantay markii uu israel u yimid xogeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antony blinkon si uu ogala hadlo dagaalka khaza smotrigh oo taageero u ah dhaqdhaqaaqa dejinta yahuudda ee daanta galbeed ayaa sheegay in sideed boqol oo hectar oo dhul ah oo ku yaala waqooyiga dooxada jordan ay hadda dowladu leedahay taas oo la micno ah in ay dhisan karaan waa meelaha cusub oo ay doonayaan inay dhistaan waxaa jira ilaa todobo boqol oo kun oo yuhuud ah oo degan ia afar ilaa boqol iyo afartan deegaan oo ku yaala daanta galbeed iyo kudusta bari meelaha israel qabsatay tan iyo dagaalkii bariga dhexe ee kun sagaal boqol lixdan iyo todobadii oo ay falastiiniintu muxuu ahay mustaqbalkooda ah meeshan cusub dhdhulkan cusub degaameyn cusub ayay la rabaan wayaay alla ayaa umaqan reer falastiin intaasaanooga baxo bal maxaa kasoo kordhay wada hadaladii saaxibyaal israel waxay ugu dambeyn waxooga power ama awood ah ay siiyeen kooxdii ay shalay oo jimco ahayd u direen magaalada dooxa ee dalka qatar si ay usoo gebagebeeyaan arinta wadahadalka wada, wada xabad joojinta ah ninka lagu magacaabo ronand bar oo ah madaxa hay-adda shinbet oo ah sirdoonka gudaha ee israel marbuu ku goodiyey xitaa inuusan qatar aadii doonin waayo gacmaha laga xirxiray oo ma samayn karaan ama ma lahanba awood badan oo ay wada xaajoodka horay ugu dhaqaajiyaan markii dambe golihii wasiirada fariistay waxay yihaahdeen uh, netanyahu bal waxoogaa limit ah ama expanson ah awooda uh, in loo dheereeyo bal ha la siiyo kooxdan ugu dambeyn sidiibay xalay ku tageen kooxdan oo uh, uu horkacayo madaxa hay-adda sordoonka ee arimaha dibadda ee uh, mosat ninkalayiraahdo david bania waxaabaha soo kordha wadahadalkaasna wararkeen dambe ayaaidinkugu soo gudbin doona iyo ogolaada inaan intaas ku soo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey aada kaga socoteen libaan xassan show